Daawadayaasheeda qiimaha badan ka raali noqda dhanka codka, ergeb aawgii aan u laabanno filimkeenna. Sheekadu waxay ku bilaabataa Tom uu dhex marayo waddada markii uu si lama filaan ah ula kulmay Danny. Danny ayaa Tom u dhiibay MP3 asigoona wax ka weydiiyey iskuulka, laakiin Tom ma ahan mid dhanka leh waxbarashada. Indhihiisuna had iyo jeer waxay qabtaan Lucy. Wuxuu jeclaa muddo dheer. Fasalka kadib, Lucy lafteeda ayaa la socota oo weydiisa ma iga caawin kartaa sayniska, halka isaguna uu leeyahay runtii waxaan ku dhib qabaa kimistriga. Tom wuu aaminay la'yahay inay dhinaca socoto gabadhii uu jeclaa. Lucy ayaa markaa tiri waxaan ku kulmaynaa guriga Charlie, halkaas oo aan wax ku akhrisan doono. Tom wuu oggolaaday. Wuxuu aaday gurigii uu kula noolaa ayeeyadiis Nancy. Guriga, Tom wuxuu la fadhiyaa ayeeyadiis iyadoo u akhrinaysa qaybo ka mid ah sheekada ay qortay, laakiin Tom aad ugama helin. Muddo kadib, wuxuu u baxay guriga Charlie si uu ula kulmo Lucy, laakiin isla markii uu yimid, wuxuu arkay nin miyir la' oo dhulka jiifa. Daqiiqado kadib, koox tuugo ah ayaa qolka ka soo baxday, iyagoo wax duubaya. Tom oo argagaxsan ayaa isku dayay inuu cararo, laakiin mid ka mid ah tuugada ayaa toogtay, wayna ka baxsadeen meesha. 7 maalmood kadib, Tom ayaa ku soo toosay isbitaalka. Dhakhtarku wuxuu sharaxayaa in intii uu Tom ordayay, taleefankiisa uu u dhawaa madaxiisa, rasaastuna ay marka hore ku dhacday taleefanka. Qaybo ka mid ah taleefanka ayaa madax ka galay. Nasiib wanaag, dhaawacu ma uusan ahayn mid aad u daran. Dhakhtarku wuxuu uga digay inuusan qofna u sheegin haddii uu isku arko waxyaabo cajiib ah. Tom isla markii wuxuu weydiiyey Lucy. Nancyna waxay u sheegtay inay soo kabatay waqti hore oo ay guriga tagtay. Intii ay guriga ku soo laabanayeen iyagoo taksi wata, darawalku wuxuu si la yaab leh u fiirinayaa Tom, taasoo ka caraysiisay. Markuu Tom eegay saacadda, si lama filaan ayuu u dareemay wax cajiib ah, oo mar kale ayuu miyir beelay. Markii uu soo toosay, wuxuu dul saarnaa sariirtiisa. Subaxdii xigtay, Nancy waxay aragtay dhaawiciisa oo u muuqday mid ka wanaagsan sidii hore, waxayna soo jeedisay inuu la kulmo Lucy. Tom wuxuu qaatay ubax, wuxuuna booqday gurigeeda. Walaalkeed Ben ayaa u oggolaaday inuu soo galo guriga. Tom wuu ka raali geliyey inuu awoodi waayo inuu badbaadiyo, laakiin Lucy waxay tiri qof kasta oo booskaada jooga ayaa sidaas oo kale samayn lahaa. Si kastaba ha ahaatee, Tom gudaha wuxuu ka dareemayaa dembi weyn. Markuu ka baxay guriga, si lama filaan ayuu u bilaabay inuu maqlo dhawaaqa qalab kasta oo elektaroonig ah oo ku hareeraysan. Xitaa wuxuu maqlayaa wicitaanada taleefannada dadka. Markuu guriga ku soo laabtayna, wuxuu bilaabay inuu arko isdhexgal dhijitaal ah. Kadib wuu miyir daboolmay mar kale, isagoo miyir la' ayuu si cad u arkaya taleefanka Eugene. Wuxuu ogaaday in Eugene uu ka mid ahaa dadkii weerarka soo qaaday. Eugene xitaa wuxuu dhigtaa isla iskuulkaas. Tom wuxuu u sheegay Danny arrintaas, laakiin Danny ma rumaysna. Iskuulka, Tom wuxuu mar kale arkay Eugene. Hadda si toos ah ayuu u akhrin karaa fariimihiisa taleefanka. Wuxuu hubaa in Eugene uu ku lug lahaa. Isagoo careysan, Tom wuxuu awooddiisa u adeegsaday inuu kiciyo taleefanka Eugene oo uu burburiyo. Habeenkaas, Tom wuxuu xaflad la aaday Danny. Isagoo fadhiya ayuu fiirinayaa taleefannada qof walba. Ugu dambeyntiina, wuxuu ogaaday cidda saxda ah ee weerartay Lucy. Isagoo careysan ayuu u dhaqaaqay dhanka Eugene, laakiin Danny wuu joojiyey, wuxuuna u jiiday bannaanka. Intaa kadib, Tom wuxuu aaday inuu la kulmo Lucy. Intii ay wada hadlayeen, wuxuu arkay Eugene iyo kooxdiisa oo sii jeeda garoonka kubadda kolayga. Lucy waxay bilowday inay cabsato markii ay aragtay. Tom ayaa go'aansaday inuu wiilashaas cashar u dhigo. Isagoo maskaxdiisa adeegsanaya, ayuu fariin u diray taleefanka Eugene lambar aan la aqoon, asigoo dhahay waan kuu soo socdaa si aan cashar kuugu dhigo. Subaxdii xigtay, Tom wuxuu bilaabay inuu raaco. Waxay la kulmi doonaan ganacsade daroogada ah. Intii uu gadaashooda ku socday, Tom wuxuu jabsaday taleefanka Eugene. Wuxuu dhageystay dhammaan wadahadalladooda isagoo adeegsanaya mikrofoonka. Xitaa shirka kadib kama uusan tagin. Wuxuu jabsaday korontada guriga, isagoo nalalka daminaya marna shidaya, sidoo kalena shidaya muusiga si uu cabsi geliyo. Dhanka kale, Lucy wuxuu kaga soo diray isla nambarka aan la garanaynin fariin, asigoo dhahay waan kaa ilaalin doonaa kuwa ku dhaawacaya. Lucy waxay weydiisay yaa tahay, maxaad ii caawinaysaa, laakiin Tom ma uusan jawaabin. Maalintii xigtay, dhammaan ardayda waxaa loogu yeeray hoolka si loogu dhawaaqo. Waxyar ka hor inta aysan bilaaban, Tom wuxuu jabsaday bandhigga isagoo adeegsanaya awooddiisa. Wuxuu shiday muuqaal oo Kash ku jiro, kaa oo ka mid ah wiilasha burcadda. Hoolka oo dhan ayaa qosol wada qabsaday, halka Kash uu ceeb la kulmay. Kadib, Tom wuxuu la kulmay Lucy, wuxuuna sharaxay wax walba. Waxay rabtaa inay ogaato cidda waxaas oo dhan samaynaysa. Inkasta oo Tom iska dhigayo inuu hagaajinayo raadiyaha, Lucy waxay mar kale u dirtay lambarka aan la aqoon. Ma adigaa sameeyey waxaas oo dhan? Isagoo halkaas taagan, Tom wuxuu ugu jawaabay isagoo maskaxdiisa oo kaliya adeegsanaya. Tom wuxuu weydiiyey sababta ay u weerareen. Lucy waxay sharaxaysaa inay rabeen in walaalkeed uu ku biiro kooxda. Markii uu diidayna, waxay ku hanjabeen inay burburin doonaan qoyskeeda. Waxay heleen fursaddii oo waxay beegsadeen qoyskeeda. Markii ay mar kale weydiisay yaa tahay, Tom ayaa ugu jawaabay waxaad iigu yeeri kartaa iBoy. Dhowr maalmood kadib, Tom iyo Lucy habeen ayagoo guriga u socda, waxay la kulmeen Eugene iyo kooxdiisa. Waxay ku jeesteen Lucy, waxayna dalbadeen inay ogaadaan cidda ka dambeysa fariimaha aan la aqoon. Eugene ayaa qabtay Tom oo weydiiyey runta sheeg, ma adiga ah? Si lama filaan ah, Tom ayaa fariin u diray dhammaan taleefannadooda, asigoo dhahay nin qaldan ayaad haysataa cunug yahow. Eugene wuu yaabay, Tom iyo Lucyna way baxsadeen. Hadda Tom wuu ogyahay in wiilashani aysan ka hari doonin Lucy. Wuxuu go'aansaday inay tahay waqtigii uu cashar u dhigi lahaa. Tom wuxuu sugayaa waqtiga ku habboon. Horay ayuu u ogaa in Eugene iyo kooxdiisu ay qorsheynayaan inay xadaan gaari. Isla markii ay
soo galeen gudaha gaariga. Tom wuxuu gaariga ku xiray awooddiisa, dhammaan way argagaxeen. Tom wuxuu shiday raadiyaha, wuxuuna ku hadlay cod qarsoon, asigoona dhahay waa kuma hogaamiyihiina dhabta ah ee kooxda. Wiilashu way diideen inay ka jawaabaan, sidaas darteed Tom wuxuu si awood leh u shiday matoorka. Qiiq ayaa ka kacay matoorka, gaarigiina dab ayaa qabsaday. Cash oo argagaxsan ayaa sheegay, hogaamiyaheenu waa Curtis, waxaan nahnay carruur iskuuley ah, fadlan na sii daaya. Tom ayaa albaabka ka furay, wiilashiina way carareen ka hor inta uusan gaarigu qarxin. Laakiin argoosiga Tom weli ma dhammaan. Isagoo adeegsanaya awooddiisa, wuxuu helay ciwaanka buuxa ee Curtis, isagoon ka warqabin in Danny uu sidoo kale qayb ka yahay isla kooxdaas. Curtis wuxuu TV-ga la daawanayaa raggiisa, markii si lama filaan ah uu soo muuqday muuqaalka gaarigiisa, ka oo Tom albaabka furay oo uu gudaha ku kaadiyey. Isagoo careysan, Curtis ayaa baxay. Isla markii uu baxayna, Tom ayaa si dhuumasho ah u soo galay gurigii. Wuxuu burburiyey dhammaan aaladaha elektarooniga, wuxuuna xaday daroogooyinkii qarsoonaa. Markii Curtis uu soo laabtay, wuxuu arkay meeshii dhan oo burbursan, halka keydkiisuna ahaa mid la jabsaday. Aad buu u xanaaqay. Dhanka kale, Lucy waxay u sheegtay Tom inay ku laaban doonto fasalada toddobaadkan, sababtoo ah waxay dareemaysaa fiicnaan. Waxay ka hadlayaan I-Boy oo hadda caan ku noqday weerarada xubnaha burcadda. Tom wuxuu weydiiyey waxay ka aaminsan tahay isaga. Lucy waxay leedahay I-Boy waa hal qof oo kaliya, hal qofna ma bedeli karo magaalada oo dhan. Markuu taas maqlay, Tom wuxuu go'aansaday inuu gebi ahaanba baabi'in doono dambiyada. Wuxuu si sax ah u yaqaanaa cidda dambiilayaasha ah. Habeenkii wuxuu si dhuumasho ah u galaa guryahooda, wuxuu halkaas ku qariyaa baakadaha daroogada, wuxuu booliiska siiyaa tilmaamaha saxda ah. Ganacsato badan ayaa la xiraa. Sidoo kale wuxuu faarujiyaa akoonnada bangiyada ee xubnaha burcadda, isagoo adeegsanaya awooddiisa si uu u beero cabsi. Wuxuu wax walba u soo geliyaa internetka magaca I-Boy. Xitaa Eugene iyo kooxdiisa waa la xiray. Markii ugu horreysay, dadka ku nool aagga waxay bilaabeen inay dareemaan ammaan. Awoodaha Tom ayaa sii kordhaya. Hadda wuxuu korontada ka jari karaa qaybo badan oo magaalada ah isagoo fiirinaya. Wuxuu noqday mid aad ugu awood badan bini'aadamka caadiga ah. Dhowr maalmood kadib, Curtis wuxuu la hadlayaa madaxiisa Elman. Elman wuu canaantay, isagoo uu yeeray mid aan waxba iibin karin, una geysanaya khasaare, una sheegay haddii aadan dhawaan faa'iido soo gelin way kugu dhamaatay. Tom wuxuu dhageystay wadahadalladii oo dhan. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaaday cidda dhabta ah ee kooxda. Curtis wuxuu si quus ah u doonayaa inuu ogaado qofka uu yahay I-Boy iyo cidda booliiska u sheegaysa. Sidaas darteed wuxuu ku amray kooxdiisii inay jabsadaan guri kasta oo u dhow, oo ay xadaan taleefannada ama qalab kasta oo elektaroonig ah oo ay heli karaan. Kooxdii burcadda waxay ku faaftay xaafadda oo dhan, iyagoo jabsanaya guryaha oo dhacaya dadka. Subaxdii xigtay, Tom wuxuu ogaaday in dadka internetka ku jira ay ku xadgudbayaan, qof walbana wuxuu sheegayaa in dhac loo geystay isaga dartiis, dad aan waxba galabsanna la dhacayo. Waa markaas markii Tom uu fahmay in dadka London ay ka daaleen fowdada joogtada ah ee dhacaysa, sababtoo ah qof ayaa isku dayaya inuu helo I-Boy. Xitaa iyadiis waxay ku jirtay dadkii la dhacay. Sidaas darteed, Tom wuxuu go'aansaday inuu hoos u dhigo weerarada in muddo ah. Dhowr maalmood kadib, markii tuugadu ay dareemeen in I-Boy uusan mar dambe daawanaynin, waxay ku laabteen howlahoodii maalinlaha ee sharci darrada. Tom wuxuu diyaar u ahaa inuu mar kale weeraro. Iyadiis Naasina waxay bilowday inay ka walwasho inuu dhibaato galo. Waxay Danny u sheegtay inuu Tom la socdo oo uu hubiyo inaanu wax khatar ah ku dhicin. Dhanka kale, Curtis wuxuu u socday gaarigiisa. I-Boy ayaa meel fog ah ka daawanaya. Tom wuxuu fariin u diray Lucy, isagoo u sheegaya inuu wax walba caawa dhammayn doono. Laakiin Lucy isla markii way joojisay. Waxay xasuusisay in naftiisa uu khatar gelin karo, sidaas darteedna howlahan uu sharciga u daayo. Tom wuu fahmay waxay ula jeedo, laakiin weli ma uusan joojin. Tom wuxuu isku dayay inuu gaariga Curtis la socdo, isagoo adeegsanaya taleefankiisa, laakiin Curtis wuxuu horay taleefankiisa ugu tuuray qashin qubka. Taasi waxay ka dhigtay raadinta mid aan macquul ahayn. Si lama filaan ah, Tom wuxuu maqlay dhawaaqa diyaarad helikabtar ah. Tom wuxuu bilaabay inuu jabsado kaamirada helikabtarka, wuxuuna arkay gaarigii Curtis. Isagoon waqti lumin, ayuu baaskiilkiisii qabsaday oo bilaabay inuu raaco. Gaarigii ayaa gaaray meel qarsoodi ah oo ay ka buuxaan konteenaro waaweyn oo xamuul ah. Gudaha wuxuu la kulmay madaxdii ugu sarreysay, ayagoo go'aansanaya sida loo tirtiro I-Boy. Tom wuxuu ku dhuuntay mugdiga, isagoo wax walbaba daawanaya. Wuxuu arkay waardiye u dhow, isagoo adeegsanaya awooddiisa. Wuxuu internetka ka daawaday dhowr fiidiyow oo ku saabsan sida si aamusan qof gadaal loogu imaado kadibna loo dilo ayadoo la maqlin. Kadib wuxuu sameeyey isla tallaabadaas si dhab ah. Tom wuxuu helay sanduuq weyn oo ay ka buuxaan daroogo. Wuxuu qabadsiiyey dab dhammaan keedkii si uu waxyeello weyn ugu geysto burcadda. Laakiin ka hor inta uusan baxsan, Curtis iyo kooxdiisa ayaa soo galay oo ka weeraray dhinac kasta. Si xun ayay u garaaceen. Tom wuxuu u maleeyay in tani ay tahay dhammaadkiisa. Si uu naftiisa u badbaadiyo, wuxuu adeegsaday aaladaha elektarooniga ah ee ka ag dhow si uu u abuuro dhawaaq aad u xooggan oo dhagaha ka dilaaciya, xanuunka awgiisana ay la dhacaan. Curtis ayaa isku dayay inuu toogto, laakiin rasaastii way seegtay. Tomna si dhab yar ayuu u baxsaday. Markuu kusoo laabtay dhanka guriga, bir ayuu ku dul dhacay, wuuna miyir daboolmay. Subaxdii xigtay, markii Tom uu indhihiisa furay, wuxuu isku arkay meel uusan aqoon, xitaa ma xasuusan karin sida uu halkaas ku gaaray. Dhanka kale, Lucy ayaa sii
waday wicitaankiisa sababtoo ah wuxuu u ballan qaaday inuu iskuulka geen doono. Lucyna weli way ka baqaysaa inay kaligeed tagto, laakiin Tom ma uusan jawaabin. Sidaas darteed ma aysan haysan wax doorasho ah oo aanan ahayn inay kaligeed tagto. Imtixaanka kadib, Lucy ayaa la kulantay Tom iyadoo xanaaqsan. Tom wuxuu isku dayayaa inuu sharaxo in ay wax qaldameen xalay, wuuna awoodi waayay inuu guriga yimaado, laakiin Lucy way diiday inay dhageysato. Isla markaas labadu waxay arkeen dad fiirinaya dhisme u dhow. Markii ay soo jeesteen, waxay arkeen meydka Cash oo halkaas la suray saqafka sare. Tom wuxuu la hadlayaa Danny, wuxuu weydiiyey cidda dili karta Cash. Danny wuxuu ku jawaabay in Cash uu u dhintay Iboy dartiis. Wuxuu yiri wax walba waxay bilaabmeen maalintii Lucy la weeraray. Danny wuxuu qirtay in Cash uu qayb ka ahaa kooxda, laakiin wuxuu xasuusiyay Tom in uusan jirin qof gabi ahaanba wada shar ah, Cashna si fudud uma xamili karin ceebta. Kadib weerarkii Lucy, bulshada oo dhan sida Danny waxay u kala jabeen laba dhinac. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen in Iboy uu sameynayo wax sax ah, kuwa kalena waxay dareemeen inuu yahay qofka ka dambeeya dhibaatadan oo dhan. Tom wuxuu dareemay inay neefta ku dhagtay. Wuxuu u tagay dhakhtarka, wuxuu ka baryay inuu ka saaro jajabyada taleefanka maskaxdiisa, laakiin dhakhtarku wuxuu u sheegay in qaliinka uu ku dhiman karo, macquulna aysan ahayn in la sameeyo. Markuu taas maqlay, Tom wuu baxay isagoo baqdin qaba. Habeenkii dambe, qof ayaa albaabka si xooggan u garaacay. Markii Tom uu furay, raggii Curtis ayaa qabtay. Madaxa ugu sarreeya kooxda, Elman, ayaa la yimid. Nazi ayaa soo baxday si ay u difaacdo wiilka ay iyadu u tahay, laakiin Curtis ayaa si xoog leh wax ugu dhuftay, wayna miyir daboolantay. Elmanna wuxuu ku amray raggiisii inay geeyaan qolkeeda. Elman wuxuu Tom u sheegay haddii uu u shaqeeyo inuu bedeli karo noloshiisa oo dhan, laakiin Tom wuu diiday. Elman wuu necbaa inuu maqlo maya. Staafkiisa ayaa bilaabay inuu garaaco. Kadib Elman wuxuu ku amray inuu raad raaco Lucy. Tom wuxuu adeegsaday awoodiisa, wuxuuna ogaaday in Eugene iyo kooxdiisa ay afduubteen. Kadib Elman wuxuu shaaca ka qaaday Danny oo dhabarjab ku sameeyay Tom. Danny wuxuu dhammaan macluumaadka ku iibiyey lacag yar. Elman wuxuu Danny ku ceebeeyey qof walba hortiisa. Kiis yar ayuu siiyey, wuuna buriyey. Elman wuxuu Tom ku amray inuu lacag ku shubo akoonkiisa, haddii uusan ku shubinna ay dhiman doonto Lucy. Tom si tartiib tartiib ah ayuu u bilaabay wareejinta, laakiin isla waqtigaas wuxuu adeegsaday awoodiisa si uu booliiska ugu waco taleefan Lucy u dhow. Eugene iyo kooxdiisa waxay ahaayeen kuwo diyaar ah, iyagoo wata hub. Haddii Tom uusan raacin amarada, way dili karaan Lucy. Si lama filaan ah, booliisku way yimaadeen. Kooxdii Eugene si degdeg ah ayay u jabiyeen taleefanka, waxayna Lucy ku qariyeen geeska, iyagoo afka ka qabtay. Sidaas darteed booliisku ma maqli karaan. Markii taleefanku jabay, Tom wuxuu dareemay shoog xanuun badan oo jirkiisa ku dhacay. Elman wuxuu dareemay in ay wax qaldan yihiin, wuxuuna Tom si toos ah u geeyey baqaarka. Intii uu ka dhuumanayay booliisku, Eugene wuxuu tuuray hubkiisa. Lucy si dhaqso ah ayay u qabatay, laakiin booliisku way baxeen. Waxay ku qabatay biskoolada saddexda wiil, waxayna ku amartay inay jilba jabsadaan. Markii ay u jeesatay inay baxdo, Elman ayaa soo galay isagoo la socda raggiisii. Lucy way argagaxday. Eugene wuxuu kasoo weeraray gadaasha, isagoona ku qabtay biskoolada. Tom ayaa la kulmay jug madaxa loogu dhuftay. Elman wuxuu Tom ku amray inuu dhammeeyo wareejinta, laakiin markaan Tom ayaa si degdeg ah u jawaabay. Wuxuu awoodiisa oo dhan saaray taleefan kasta oo qolka ku jira. Elman isla markiiba ayuu taleefankiisii iska tuuray, laakiin inta kale ee kooxda ma aysan helin fursad. Taleefanadooda waxay ku qarxeen jeebabkooda, taasoo si xun u dhaawacday. Eugene wuu mashquulay, Lucyna si lama filaan ayay u weerartay. Inta uu socday qalalaasaha, Elman ayaa dibadda u cararay. Tom ayaa ka daba orday, laakiin Elman ayaa gadaal kaga dhuftay bir, si xunna u garaacay. Tom ayaa mar kale isku dayay inuu isticmaalo awoodiisa xad-dhaafka ah, laakiin Elman ayaa teesta ku dhuftay. Isagoo miyir daboolmay, Elman ayaa kor u qaaday birtii si uu u dhammaystiro, laakiin ka hor inta uusan ku dhufan, Lucy ayaa rasaas digniin ah kor u riday. Waxay ku qaylisay Elman inuu ka fogaado Tom, haddii kale ay toogan doonto, laakiin biskooladii ayaa istaagtay. Iyadoo cabsi dareemaysa, si lama filaan ah rasaas ka soo baxday biskoolada ayaa gacanta kaga dhacday Elman. Isagoo careysan ayuu biskooladii Lucy qabsaday, wuxuuna ku dhuftay feer, wayna miyir daboolantay. Waqtigaas Tom ayaa soo toosay. Markuu arkay Lucy oo dhaawacantay, ayaa wax ka qarxay gudaha. Elman asigoo wata birta, Tom wuxuu ku dhawaaqay qaylo aad u xoog badan. Elman isla markii wuu dhintay, laakiin isticmaalkii awooddaas xooggan kadib, Tom wuu dhacay. Markii uu soo toosay, wuxuu ku jiray isbitaalka, iyadoo ayeeyadiis ay dhinac fadhiso. Way ku faraxsaneed inuu nool yahay. Markii ay guriga ku soo laabteen, way wada cunteeyeen. Dibadda, Tom wuxuu la kulmay Danny. Danny wuxuu ka raali geliyey wixii uu sameeyey. Tom wuxuu u sheegay inuu qabtay qof kasta oo dhaawacay Lucy, laakiin uusan ka fikirin cidda duubtay muuqaalka markii hore. Wuxuuna u sheegay Danny inay weli jirto waqti uu isku bedelo. Ugu dambeyntii, Tom wuxuu kula kulmay Lucy saqafka sare. Tom wuxuu u sameeyey casho yar oo romantic ah. Labadoodu waxay dareemeen farxad dhab ah, iyagoo ka qabtay magaalada madaxii ugu sarreeyay dambiyada ee London. Filimkeena halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan ku soo biir janaalkeena. Mahadsanid.